marar ayaa sirdoonka Israa'iil ku guuleystaa inuu helo basaasiin Carbeed oo ka dhex shaqeeya dalalka iyo dadyowga Carabta ah, gaar ahaan Falastiiniyiinta oo ay xog joogto uga baahan yihiin iyo dalalka ku xeeran ee Masar, Suuriya iyo Urdun. Wuxuu buuggani ka warramayaa Amiina al-Mufti oo ahayd gabar Carbeed oo kaalmaha hore kaga jirta liiska dadkaas Carbeed ee laga dhigay basaasiinta Yuhuudda u shaqeeya. Waa noloshii qoyskeeda iyo koritaankeedii carruurnimo, xiriirkii jacayl ee cadaawaha koowaad ugu beeray Carabta, jidkii halowga ee Amiina ku hogaamiyey basaasnimadeeda, guurka Yuhuudiga iyo sida ay dhimashadiisa dariiqa ugu jeexday basaasnimadeeda. Amiina waxay guursatay wiil Yuhuudi ah, diinta Yuhuudda ayay qaadatay, magaceedana waxay u beddeshay Amiina Moshe. Waxay gashay basaasnimo ka dhan ah Falastiiniyiinta oo ay u arkaysay inay tahay argoosi ay kaga argoosanayso wiil Falastiini ahaa oo jacayl carruurnimo kaga baxay, iyo dalka Suuriya oo soo riday diyaarad dagaal oo uu waday saygeeda Yuhuudiga ahaa. Labadaas qodobo isbiirsaday ayaa keenay inay dagaal arxandarro ah la gasho Falastiiniyiinta. Waxa uu buuggani soo bandhigayaa xirfadaha iyo tayada sirdoonka Falastiiniyiinta, fashilintii basaasnimada iyo xeeladaha yaabka badnayd ee loo maray ciqaabtii iyo baaristii lagu ogaaday basaasnimadeeda. Amiina Mufti waxay ka mid tahay basaasiinta ugu caansan ee ay Mossad ka shaqaaleysiisay Carabta, magac fiican iyo soo dhaweyna kala kulanta Yuhuudda oo u bogay daacadnimada ay uga shaqaysay iyo culayska xogaha ay soo saartay oo badbaadiyey nafo badan oo Yuhuuda, sababna u noqday in laga hortago howlgallo ay qaarkood hubaal tahay in ay dhaawac gaarsiin lahaayeen ammaanka Israa'iil. Waxaanay ku mutaysatay maamuus gaarsiiyey in magaceeda lagu qoro taalada halyeeyada ee Mossad lagu qoro. Waa dhacdooyin run ah oo qaarkood ay u dhacayaan qaab aan hore maskaxda u sawirayn karin sida ay u dhici karaan arrimo noocaas ahi. Sida uu qoraaga buugga Amiina al-Mufti Fariid al-Falluuji ku tilmaamay, waa gabar qurux aanay dhaayuhu raggu ka jeesan karin loo dhameeyey oo ku darsatay cudoono joog iyo jirba leh. Waxaa intaa usii dheeraa maskax furnaan iyo fahan aad u heer sarreeya. Tilmaamahaas oo yar tahay cid ay isku raacdo ayaa iyada u suurtageliyay inay dhex gasho ururada hubaysan ee Falastiiniyiinta ee xarimahoodu ahaayeen dalka Lubnaan, gaar ahaan Beirut iyo koonfurta dalka Lubnaan. Waxa ay gaadhay xafiisyada hogaamiyihii Falastiiniyiinta ee Yaasir Carafaad oo ay ka heshay soo dhaweyn albaabadiisu u wada furan yihiin iyo inuu siiyo dukumenti rasmi ah oo ay ku dhex mari karto kuna dhexgeli karto Falastiiniyiinta iyo hay-adaha kala duwan ee ururada Falastiiniyiinta, iyada oo sheegaysa inay tahay dhakhtar tabarucad ugu yimid walaalahooda dhibaataysan wax qabashadooda. Sheekadani waxay si fiican inoo baraysaa qayb ka mid ah loolanka adag ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil oo laga yaabo in dad badani aanay xog sidaa u sii dhaadhacsan ka haynin, marka laga reebo inay og yihiin dad rayid ah oo dhulkooda la qaatay, kuwaasoo doonaya inay dhagaxtuur ku soo ceshadaan xaqooda. Waxa kale oo laga baranayaa duruus la xidhiidha cilmi nafsiga iyo shakhsiyadda cajiibka ah ee dadku sida ay u noocyo badan tahay. Tusaale ahaan, qoraa Fariid al-Falluuji waxa uu shakhsiyadda Amiina inoo barayaa inay tahay mid yaab badan oo isburinaysa, taas oo inoo caddaynaysa in nafta aadamuhu ay weligeedba tahay wax in la wada fahmaa ay adag tahay. Waana sababta uu ugu hungoobo qofka aan fahan ka haysan shakhsiyadda dadka sida ay u adag tahay barashadooda iyo noocyadooda, ama in aadamuhu aanu inta badan lahayn qofnimo run ah oo loogu soo hagaago, balse ay tahay in wax kasta laga fisho. Buuggani xiise uma hayo kaliya dadka xiiseeya sheekooyinka sirdoonka, balse waxa uu sidoo kale macno u samaynayaa dadka jecel sheekooyinka jacaylka iyo arrimaha bulshada ah. Waxay ka qaadan karaan kana baran karaan cashiro iyo waayo aragnimo cilmi nafsi ah oo aadamaha la xiriira. Qisadan waxaa si dhammaystiran u qoray Fariid al-Falluuji buuggiisa Amiina al-Mufti, waana buugga laga soo dheegtay ama ay ku sorgo'an tahay sheekada buuggan ku qoran, laakiin kuma koobna oo maadaama ay dad badani wax ka qoreen sheekadan, waxaynu ku dadaalnay inaynu buugga Fariid la akhrino qoraallo kale oo aynu ka helno faahfaahinno dheeraad ah iyo dhammaystirka meelaha laga yaabo in xog dheeraad ah ay ku daraan. Tusaale ahaan, meelaha aynu qoraallada ka soo qaadanay waxaa ka mid ah filimka taxanaha ah ee Inan Reer Bari ah, Fataatun min Sharq, oo uu hal abuuray Axmed Cali Axmed oo u dhashay dalka Masar. Filimkan waxaa laga sameeyey sheekadan Amiina al-Mufti. Waxaa isaguna sheekadan si fiican wax uga qoray qoraaga caanka ah ee reer Masar Saalax Imaam, oo qisadan isaguna u bixiyey aqoon-yahanadii khiyaanadu balwadda u noqotay. Waxaa sidoo kale buuggan suurtageliyey in af Soomaali loo bedelo Kamaal Axmed Cali oo iminka ku nool magaalada Hargeysa. Amiina inkasta oo ay argoosasho shakhsi ah ku gashay hawshan, haddana kama ay maqnayn dhaqan xumadii ay Mossad lafteedu bartay. Waana caado lagu yaqaano Mossad in qofka ay daminka
basaasnimada gelinayso ay marka hore u samayso bermadow oo ay ugu hanjabto Black Smiling. Waxaan oran karnaa buuggani wuxuu xambaarsan yahay qiso basaasnimo oo aad u xiiso badan. Casharada aynu ka baranaynana ay ugu horeyso in cadowgaaga oo muwaadiniintaada adeegsaday uu si sahal ah sirtaada u helayo kaagana rayn karo. Waxa uu buuggani si waafi ah inoo tusayaa dhinac kasta oo ka mid ah loolanka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waa dagaalka sirdoonka iyo amniga oo aanay dad badani kaba warqabin jiritaankiisa, iyo in Falastiiniyiintu ay marar badan sirdoonka ka gaaraan guulo lama filaan ah oo wax